dalka Kenya waxa ka taagan xiisad ka dhalatay xafiis la qorsheeyay inuu ku shaqeeyo madaxweynihii hore Uhuru Kenyatta arintani ayaa waxa laga hadlayay ilaa bishii Abriil ee sanadkani dawladdu waxay beenisay warar sheegay in madaxweynihii hore loo diiday guri uu xafiis ka dhigto isla markaasina laga bixin waayay kharashka kirada afayeenka madaxtooyada Hussein Maxamed ayaa waxa uu sheegay in Kenyatta uu diiday inuu xafiis ahaan u isticmaalo xafiis uu lahaan jiray madaxweynihii ka horeeyay Mwai Kibaki oo ku yaala deegaanka Geregere ee magaalada Nairobi waxa la sheegay in madaxweynihii hore uu doonayo in guri uu leeyahay oo ku dhawaa qalka madaxtooyada uu ka dhigto xafiis isla markaasina dawladdu ay ka bixiso kirada wargeyska Daily Nation ayaa daabacay waraha in Kenyatta lagu khasbay inuu bixiyo kirada xafiisyadiisa shidaalka baabuurta uu isticmaalo iyo lacagaha uu ku bixiyo safaradiisa iyadoo la sheegay in dawladdu ay ku dooday in lacagaha ay bixiso loo adeegsaday si khaldan waxa jira xiisad u dhaxaysa madaxweynaha talada haya William Ruto iyo ninkii jagada ugu horeeyay Uhuru Kenyatta iyadoo looga in Master Kenyatta uu madaxweynahi in ku xigeenkiisii William Ruto oo sharaxna doorashadii madaxtinimada ee dhacday bishii Oogoos ee sanadkii 2022 inuu la saftay hoggaamiyihii mucaaradka Raila Odinga Odinga ayaa lagaga adkaaday doorashadaasi ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بلكتيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121